السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقا هو يوسف حاج ديرو. أنا كوهلايا أسوا شرمكو أوف أسوا دياسي هورتا كلين وحان إرجانا عافماد نبض يا خير. أنت حنوصلنا كلين عافماد الله إنسيا أنت اللي متنا الله ونحرسته أرتا عذر كان الله نجح حجابي الله نجح بادية مسه لنا كل جين والسعة موحل الشجاية عذر كان وحكفة فع صعدك سوم هل دان أنا صعدك نجح ما يرى برشدنا باك مدة مركا كل جين تنا وعطسي وأنا دقنين وحان لي هاي أنا يعني كعد صنايا أن in weendinaya inaad guriga joogtiin guriga inaad joogtiin waa muhiim dawladdu way soo dejisay illaa waa illaa guriga jooga sababta guriga loo joogo waxa weeye hadii socodka la sii wado cudurkan uu sii faafaa haduu sii faafaa noqdo kulligan buu dhibno keenayaa kulli wala socotiin sababta guriga aad ugu bixi kartiin haddaad adeeg aragtiin adeeg uu muhiim yahay waa lii ogol yahay haddaad exercise aad ubaahan tahay jimicsi ama orod ama socod ama baskil awoodaysid waa lagu ogol yahay adiga guriga dadka ala deganta laakiinse dad kale ma la kulmi kartid gurigana ma ka bixi kartid oo yacni saad u samaysiin exercise ama booqasho taas ma soconaysa ama qofka shaqa muhiim haya gurigu ka bixi karaa laakiinse qofka hadduu qofka hadduu guri ka shaqayn kara oo kambanigiisa u ogoshahay gurigaha ka shaqeeya walaalayaal aan taxadirna cudurkaa ma yara mana sahlana hadalkana maqalna waxaana aan fudaysan marka dhammaan waa in salaamay nabad iyo khayr iyo caafimaad baan jiraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.